أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع صبتهاي مع السند كسر دواد وارك صباحني مي أعلن سيدة ميديا و صباحني ما خميسة خطبة حساسية ينا سو سعر فضلاً نلاتشوك حق حساسية سير لوغا دي إن دوهاني محمد عبدالله فرماجو و سن ربين إن دورا شدال كي كدعا دوحا او ندونيا إنو في الله صومالي اسكسي جوغو دوهاني محمد عبدالله فرماجو يا ترسان يا سند كي لحاد اي حكم كفي الله صوماليا وحو نقضي هقاميه اوغو وقتيغا ديرا بربور كي كديب إلا يهد ما عدا وقتيغا لغا بدلي دونو حكم كاما إني دورا شدا إلا يهد ما عدا وقتيغا لغا بدلي دونو حكم كاما إني دورا شداني كدامان دونتو سن نبدا فرماجو دقال بدن أيو أغلي إنو حكم كا ديريستو مرالكا قار وحو لا إيمانا يا فرسمو حالت أبور أهي سي حكم كا وسي جوغو بلسي هدا وحا مركلي سو إف بحايا عبسي كو سابسن إن دوهاني فرماجو أو سن دونين إن دورشو حق سردون أو أي وداغين دالكا كين يجبوتي تو بيئرتيريا يمارات كعربتا يا موجي نيسا إن فرماجو أو سن وايهان دورشا كشقي دونين إن كستا أو سن عدين وحاكالي إيه أو فرماجو أو ماغن يهي هدان سياسيين تدالكا إن تودة بدن أيا حوجين أيا ولا عاه إن فرماجو أو سن دورشا أو سعون سردون كا دالكا داريسكا لا أصوما عليا وحي أهايين ishii kowaad ee bishii Janaayo 2022 soo dusisay in farmaajo uu muddo koror si 2 sano ah aadi doono wax kasta oo ay ku qaadato taasi waxay ugu dambeyn cadaatay bishii Abriil ee sanadkaasi oo baarlamaanka 2 sano uu ugu daray farmaajo inkastoo talaabadaasi uu si cad ugu fashilmay sirdoonka dalalka dariska ah waxay hadda dusinayaan xog kale oo walaac leh taasi oo sheegaysa in Dhoohane Maxamed Cabdullaahi farmaajo uusan u socon olole doorasho iyo kala fakar dib ugu soo noqoshadiisa doorashada dhacda kadib siyaasiyiinta gudaha oo xogahaani ay soo gaareen waxay iyaguna xoojinayaan dareenkaani iyagoo adeegsanaya sababaha soo socda koox xilibanada soo baxay farmaajo waa ninka xilibanada ugu badan ay u soo baxeen haddana waa uu ka gaabsaday inuu waqti siiyo oo qaabilo xilibanadii u soo baxay ama uu u xiray kursiga xilibano badan oo Muqdisho jooga oo la aaminsan yahay inay Dhoohane farmaajo taageero u yihiin ayuusan wax olole ah ka dhaxwadin laba qorqor iyo lafta gareen labadani hoggaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la aaminsan yahay inay gaareen lacago doorasho oo ay dawladda qadar bixisay ayaa dhawaan u yeeray xilibanadii ay soo saareen waxaa la filayaa inay u tilmaami doonaan jihada doorashada madaxweynaha laakiin labada hoggaamiye midkoodna uma sheegin xilibanada qofka la dhisayo lafta gareen 77 xilibaan ayuu u yeeray laakiin xilibanada kuma dhihin waxaan dhisaynaa farmaajo sida ay noo xaqiijiyeen xilibanadii kulankaasi tagay dadka falanqeeya siyaasadda arrintani waxay ku macneeyeen in labada ninba aysan ogeyn halka loo socdo arrimaha ciidanka farmaajo wuxuu wali wadaa dalacsiinta saraakiisha ciidanka inta uu saraakiisha ciidamada qaabilo ayaa la sheegay inay ka badan tahay inta uu xilibanada qaabilo dhowaan waxaa ra'iisul wasaare Roble lagu la taliyay inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay'adaha amniga balse waxaa kaga hormaray farmaajo oo si dhoola tus ahi u qaabilay saraakiisha ciidanka qorshaha guluf dagaaleed waxaa jira qorshe dagaal oo ay nisa diyaarisay oo lagu wareejiyay taliska ciidanka xoogga dalka qorshahaasi wuxuu ku wajahan yahay ururka Al-Shabaab kooxda farmaajo waxaa laga soo warinayay inay macquul tahay in mar dhow la bilaabo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab xilli siyaasiyiin badan ay ka shaqeynayaan olole doorasho farmaajo wuxuu u socdaa dagaal saf ballaaran ahi oo lagu qaado ururka Al-Shabaab ciidankii ka imaanayay Eritrea waxaa soo baxay warar sheegaya in la qorsheeyay in ciidankii jiray Eritrea la keeno oo dhulka la marsiiyo iyadoo la soo dhex marsiinayo Ethiopia dalkana laga soo gelinayo xuduudda gobolada hadalheynta jirta waxaa ka mid ah in howlgal dagaal oo laga fuliyo gobolka Jubada dhexe oo mudnaan u leeyahay Dhoohane farmaajo waliba doorashada ka hor dhinaca kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo haatan loo doortay aqalka sare ayaa mar kale weerar afka ay ku qaaday siyaasiga caanka ah Xiliban Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ay isku hayaan siyaasad ahaan Dube ayaa shaaca ka qaaday inuu Odowa dabeecad xumo ka qaaday mucaaradnimada 5 sano la soo dhaafay wasiirka ayaa xusay in wasiirkii hore arrimaha gudaha uu dagaal ku jiray sanadihii u dambeeyay isla markaasina ay ka lumisay dabeecadii sida uu hadalku dhigay sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray inay ahayd inuu joojiyo dagaalka hadii uu ku guuleystay kursiga xilibanimo ee ay horay isugu hayeen Cabdiraxmaan Al-Cadaala
وزير دوبا أيام مرر بدن وير أفكا يكو قاضي عبد الرحمن أدواء غار أهان انتي او كجري أولاها دور الشداء غلاها شعبكا ولو او مركا لدب اوغو غولي استي كورسيكي حب إبر لحدن يستقال غلاها شعبكا اي بارلمان كفدرالك سوماليا فضلا دب او دا وركيني هوري اي عالان سيد الميديا حوق حساسيا فافاهن ديرادا ياكا صوبح يقرا حوقن أولالا اكتي مسؤولين سرسري على الشباب او شاعي مغا عني كيس وقرحيه قرون كديارة ده آدن عده قويس كبشير راقي او كيس حساسيا كو ايدي يه عبدالله محمد نور صدن جي صدن مليان آنكو هرية ورن ليرادا يا وحاكا صوبحا يا قرحكا داعي دقمدا ولوين اي قبل كشب اللا ده هوسي وررقا يا شايقين قرحا لغو آسي افافكا هورا اي هويقا قدومي كوحيقين كدنا عامنيقا اي دقمدا ولوين عبدالله عبدالله حسن قدودو قرحا يا وحا كردين تيويل او دالي قدومي كوحيقين كا هالكا قدومي كوحيقين كا ايو اسكري كميد اه الى لديسا اي كدا وعمين قرحاسي قدومي ها دقمدا ولوين اسماعيل ابوكر محمد يا شايقي ان حالة قدومي كوحيقين كا اي تهي ميد دقن داوي عيسنا لغولة تعالى يا اسم التالك قود دقمدا سي قدودو آد أي أوفي عن يهي وحبب أهن مقابو حالة دي سوي دقن تهي عيد مدى دراويش تكوفر قلبيد إيا أرك اللحدن يا أفراد أي أقر مدي حدنا إسبتال كدق مدى ولوين أيو كسوغا يهي أيو يري قدوميها قدوميها أو لهاد لورباهين تقودها أي يري حالة دق مدى ولوين آد أي أو دقن تهي واليس دحمر أي وحبب أهن كما جيران قدوميها يا تلمامي إن أو سعود باريتان لحرير قرحاسي وحي فافاهن أهنا أي ديب كلاسو وداي قدونا ورباهن تا مجرتو عيد شايقة تاي مسؤولية دا قرحا وحاسا سيدة ولولة حريرين ايا كوحدا مليشيات كال شباب او انتا بلان ويرر هالكاسي كفولية اسلام مركاسي نداد مسؤولين اهي كدلا دينا عكالا كوحدا عقق حسادة هالشباب ايا مركالا وربحين عصوب كسو سارتي ويرر كي توسكا اها اي دوان لغو قاضي قدا حرادة حالان او كده يالا قرون كديارة ده ادن عدد سيدو كالان اي دقن يهين عيد مداميسون الشباب ايا مركا هوري شاعي سي حوك تميد كميد اهي هرقي فوليي ويرر كاسي او كو بلاو دي قرح يو كدبنا اوحيقي دقال اي قدها كو قلين رقاسي مقا عنين كاني اي كوحدو كو شاقين محمد معلن احمد او عبد الرساق جولي بيب لو يقان وحونا كسو جيدا بالوين تا ايلاي قار اهان جفادا جيت فضي سيدو كلا الشباب ايا دادا نين كاني كو شاقتين لباتن يأفر جير كود شاي ديگان كا hoostaga degmada buurha kaba ee gobolka bay isaga oo ka qayb qaatay dagaalo kala duwan wareysi laga qaaday ninkani inta uu socday weerarka sida ay baahisay idaacadda andalus wuxuu ku sheegay inay dileen dad ajaanib ah oo isugu jiray cadaan iyo afrikaan ayna sidoo kale gubeen xero ku dhex taala gudaha garoonka diyaaradaha aadan cade dhinaca kale warbixinta ka soo baxday al-shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay dhimashadu gaartay ilaa 17 qof oo u badan ajaanib reer galbeed ah iyo 13 dhaawacay oo u badan afrikaan siiba ciidanka AMISOM ee ilaalinayay goobta uu weerarka ka dhacay weerarka ayaa dhacay xilli barqo ah taariikhduna ay ku beegnayd 23kii bishaani maarso kaas oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho si kastaba al-shabaab ayaa horay u shaacisay magacyada iyo qabiilada ay ka soo jeedeen raggii fuliyay qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay magaalada beledweyne dad badan ayaa la yaaban raggaasi sida ay u galeen garoonka gudihiisa isla markaasina ay ka dagaalameen in muddo ay halkaasi ciidamada nisa ee halkaasi ilaaliya ayaa la tuunsan yahay in ay raggaasi fududeeyeen dhinaca kale wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya cabdulaahi maxamed nuur ayaa lagu eedeeyey inuu boobayo dhul u dhow garoonka aadan cadde uu lahaa allaha u naxariistay ganacsada bashiir raage shiirar oo bilo ka hor ku geeriyooday magaalada muqdisho sahre cabdi jaamac oo ah xaaska marxuum bashiir raage shiirar ayaa maanta warbaahinta la hadashay iyadoo codsi ka dhan ah wasiirka amniga u dirtay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble madaxweynaha iyo duqa muqdisho dhulkan oo ah garaash weyn oo ku dhex yaala xalane waxaa dhex yaala gaadiid nooca xamuulka qaada ah kunteenaro aad u fara badan waxaana gaadiidkaasi lahaa ganacsada bashiir raage shiirar sahre cabdi jaamac ayaa sheegtay in wasiirka amniga uu galay damaca dhulkaasi kadib markii uu geeriyooday saygeedii bashiir isagoo garaashka ku hor jaray kunteenaro iyo dhagaxaan waaweyn ee waddooyinka lagu jaray waxay sheegtay in agoonta bashiir laga biili jiray garaashkaasi uu ku qabsaday wasiirka amniga iyadoo sheegtay in awoodda dowladda iyo xilka uu hayo uu ugu awood sheegtay si kastaba ha ahaatee waxay tidhi waxaan idinka codsanayaa inaad naga qabataan ninkaani nagu handadaya shaatiga dowladda ayay tidhi sahre cabdi jaamac oo ah xaaska ganacsada bashiir raage shiirar dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka